madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah u daafuray qorshaha qaran ee lagu hagi doono baxda garsoorka Soomaaliland oo muddo dheer la isku soo dibiriday kulankan lagu daafurayo qorshaha qaran ee lagu hagi doono waaxda garsoorka ee dalka ayaa waxa ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Haaji Cali Ahmed wasiirka cadaaladda Cabdi Qani Maxamuud Caateeyo wasiirka horumarinta beeraha mudane Ahmed Muumin Said xeer ilaaliyaha guud mudane Xasan Axmed Aadan qabuur ka socda macadka tababarka shaqaalaha dawladda oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda mudane Sharmaarke Axmed Maxamuud madax ka socota hay'adaha ay baxda cadaaladdu wada shaqeynta ay leeyihiin madaxda ururada bulshada xubna ka tirsan golayaasha sharci dejinta waxaana halkaas lagu falanqeeyay muhiimadda uu qorshahan qaran u leeyahay iyo sida hufan ee lagu nashaqadeeyay tallaabooyinka hore looguna marinayo waaxda garsoorka ee qaranka. Dhammaan waaxda garsoorka iyo marti sharafta kale waxaan aad iyo aad ugu aqbalaynayaa shirkan shanta sano ay ku qorsheeyeen hawlahooda ee maanta qabsanaya waan soo dhaweynayaa waan ku aqbalaynayaa. Garsoorku iyo cadaaladdu muhiimadda ay leedahay qof walba bini'aadamku u yahay af kasta oo ku hadlo iyo meel kasta oo joogo. Ilaahay Qur'aankeena in badan sheegay cadaaladda. Waxa dhaqankeena iyo gabayasheena ka buuxa cadaaladdu siday muhiim tahay. Muhiimadda cadaaladda ku dheeray maayo oo idinka idin sharxi maayo oo dadkii cadaaladda hayeebaati. Waxaan ogsoonahay oo aan darasanahay qof ahaan iyo dowlad ahaan iyo xisbi ahaan iyo qaran ahaanba muhiimadda ay leedahay cadaaladda iyo garsoorka iyo hawsha iyo dhibta iyo maaragtay adkaysiga ay u qabaan dadka maanta oo aan joogno ka shaqeeya cadaaladda Soomaaliland dhibta ay qabaan ee waqtiga leh dheer ee shaqeeyaan ee dhaqaale yarida leh ee mararka qaarkood amniga leh ee mararka qaarkood caafimaadka leh ee haddana ay ugu dhabar adeegaan inay garsoorka ilaaliyaan oo waa ogsoonahay waana ku dhawaadinayna waana uga mahadnaqayna. Intii aan joognay xukuumad ahaan waa ka dadaalay wixii tabaraa inaanu taageero baaxda cadaaladda iyo garsoorka wixii dhamaan loo hayo. Sanadka soo socdana insha allahu hadda waxaa lagu jiraa miisaaniyaddii waxaan ku dadaali doonaa inaan sad dheeraad ah oo intii hore ka badan intii la awoodi karo aan ugu daroon u kordhino baaxda cadaaladda. Waxaan ku dadaali in kor loo qaado aqoonta iyo dhaqaalaha iyo tafhiilaadka shaqo shaqada iyo amniga waaxda garsoorka gaar ahaan dadka u kala garsoora ee xaakimiinta ah oo dhibaatooyin badan qaba. Intaa waxaan ku dhaafi wixii aan qaban lahaa cadaaladda oo kooban waxaan ognahay bulshadii Soomaalida qof walow hadaa wuxuu ka hadlaa cadaalad qof walba wuxuu cadaalad baa doonaya. Marka la xukumo xuk ku dhammaadana qofkii aan wuxuu doonaya loo xukumo wuxuu kob cadlaa xaqdar ay ku dhacday oo cadaalad baa waaya. Haddaba bulshada Soomaaliland waxaan leenahay haddii aynu doonno cadaalad wanaagsan haddii aynu doonno garsoore xaq ah oo degdeg ah oo karti leh haddaynu doonayno booliis iyo ciidamo amni oo habeenkii gurigaaga iyo markaad galabti caraabisaba ammaanaad ku hesho haddii aynu doonayno in caafimaad wanaagsan uu ku adeego aad hesho haddaad doonayso inaad hesho dowlad wanaagsan oo waxaad u baahan tahay kuu qabata oo caalamkana haybad ku hela dhammaan waxay ku xidhan tahay qofka Soomaaliland inuu isagu intaa fuliyo. Haddii idankaaga yar qaldamo ee guriga jooga miyaad ulayn oo hamsa xalay wada hadlo dhigid baad wada qaban mise waxaad u sheegi daahida iyo raadidu waxa ilaahay uu kala qabtaa shay soo qaato dowladdu waxay ka soo kale xaakimku waxay ka soo kale ka baaraya
وبني آدم هذا هو الضمور نستحبه ورئيس وحشرنا كما هو قبل أيها أخرش الله بحرية إلى سوء أن يحوي القرارات كان السحر وسوء كومية وحليه أنتم أخبرينا قريدي للبهل عدالة حالتي أكسوا بلودان كومية سياشة كي إلى ما أنتم أخبرينا نجاح عبد المحمد تلفيشن كأريال تيفي مقالة هرقيساء.